أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السند كسو دوادة ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي جمعاء خضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزارة روبلا أوقرتي إن دورا شادا أو بوبيو مدحوينه وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو roblan loo awood sheegtay raisul wasaaraha Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa markii ugu horeysay qiray in culays uu ku hayo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaade maxamed abdullahi farmaajo oo kal hore ka heshiiyeen khilaafkii soo kala dhex galay labada isla markaasina xaalada ay xumaatay roble ayaa sheegay in farmaajo uu ka mid yahay culaysyo dhowr ah oo doorashada darteed loogu hayo kuwaasi oo ugu imaanaya midowga musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa sheegay in uu saddex dhinac ka gubanayo waxaana ugu daran madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa gebi ahaan bacadeeyey in uu madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo uu doorashada si toosa u boobayo sidoo kale waxa uu sheegay in wax isbeddel ah ku imaan mowqifkiisii doorashada iyo in la helo doorasho hufan oo daahfuran kuna dhisan taasi oo ay ku wada qanacsan yihiin saamilayda siyaasadda ayuu yidhi waxaa la isweydiinayaa ra'iisul wasaaraha muxuu la aamusan yahay waayadani tolowma waddadii uu tagay ayaa dhabarka ka soo taabtay cid aan u dhuuntay iyo cid dhabarka iga taabatay ma jirto doorashadii waa qabasho ayuu yidhi waxa uu intaasi ku sii daray in uu ka shaqayn doono xalinta tabashooyinka laga muujiyey hannaanka doorashada golaha shacabka isla markaana uu dhowaan shir isugu imaan doonaan golaha wadatashiga qaran oo lagu xoojinayo daahfurnaanta doorashada qaranka ugu dambayntii waxa uu sheegay in lama taabtaan tahay daahfurnaanta doorashada iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey iyada oo fursad la siinayo korjoogtayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah sida uu hadalku dhigay si kastaba ha ahaatee mar haddii uu bannaanka ka cadeeyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble in uu doorashada si toosa iyo si dadban u boobayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo sidee lagu aaminaa xataa haddii ay soo baxaan xildhibaano aad u fara badan si kastaba ha ahaatee dalkani meel xun ayuu kusii socdaa dhinaca kale ehelada gabadhii u geeriyootay kufsigii wadareedkii oo shaaciyey go'aan culus waalidiinta sahro cali maxamuud oo u geeriyootay kufsi wadareed loogu geystay deegaanka janaale ee gobolka shabeellada hoose ayaa wacad ku maray in maydka gabadhooda aysan aasi doonin ilaa inta cadaalad ay ka helayso gabadhooda rag lagu qiyaasay 10 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay toddobaadkii hore janaale ku kufsadeen gabadhaasi yar waxayna ku geeriyootay isbitaal ku yaalla magaalada marka kadib markii dhaawaceeda halkaasi loola cararay aabe cali maxamuud kulmiya oo dhalay gabadha u geeriyootay tacadiyadii loo geystay ayaa dowladda ka dalbaday inay u cadaaladdu fasho oo loo soo qabto raggii kufsiga gabadhaasi u geystay oo askar u badnaa waxa uu yidhi aabe soomaaliyeed ayaa ahay dowladda waxaan ka codsanayaa inay ii soo qabato dadkii ku tacadiyey gabadhayda ragga isku aadinaya dembiliyaasha in la iga wareejiyo ayaan codsanayaa waxaan doonayaa xaqiiga ayuu yidhi aabe cali maxamuud oo ilmaynayay dhowr iyo toban qofood ayay ku kufsadeen gabar halkaasi ka hadasha ayaa sheegtay markii baaritaanka lagu sameeyey ama maydka aan dhaqaynay gabadhaasi horay iyo gadaal ayay ka kufsadeen horay weligeed looma maqal ayay dhacday gabadha aad ayay u yartahay hooyada dhashay gabadha ayaa sheegtay inay jiraan rag loo soo qabtay kiiska balse dib loogu sheegay in la sii daayay iyadoo wacad ku martay in aysan aasi doonin maydka gabadheeda oo aan cadaalad helin tani waxay ku tusaysaa cadaalad darrada ciidamada xoogga dalka soomaaliya qaarkood oo ay geysanayaan fal argagax leh isla markaasina askartii dembiyadaasi geysatay si toosa loo daynaya amaba waxaa difaacaya filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee gabar 15 askari lagu kufsaday horay iyo kadaal ayay ka kufsadeen kadibna waa ay u geeriyootay eheladii ayaa iminka ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ka dalbaday in raggii gabadhaasi sida arxandarrada u kufsaday dilayne lasoo qabto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya nabadoon cali jeesta oo jawaab culus ka bixiyey go'aankii guddiga xalinta khilaafaadka isla markaasina gebi ahaanba sheegay wixii halkaasi lagu dhoodhoobay in aysan aqoonsanayn maadaama kursigii beelweynta wacaysle ee abgal ay boobeen farmaaji fahad yaasiin iyo sidoo kale roble nabadoon cali xasan cali jeesta oo ah saxiixa rasmiga ah ee kursiga xob 67 ayaa jawaab culus ka bixiyey go'aankii ay shalay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal
كدب مركي أي قاميين إن هنانك الله مري دورشاد كرسيغا أي تهي متسحسن إسلام مركاسين ياسين فري أو يهي حلوان صحة ياسين فري أو أهد نغار قبل لغوتو ما يدل كيكران تهليل الله نحريستي أي حلوان حوكو بوبي علي جيستو كمي ده دادك دعوة ده قد بيي أي أكو قعان سيري قوان كاسي كسوب بحي قد ديغا وحونا شاعيي إن أيسان مرنوا أقبل الدونين أهرين تاسي بيشاني إمنك الدوديس أي وحا كده شي مدحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمود سيدو كلا وحو ايدين وجيديي حقان كسر ايقل مدوك إساقو كو ايديي إني بيشا أسمييين أوليال دقاميد آنجرين سيدو هادل كو ديجي قل مدوك حاق أمالهان إني بيشاين أسو مقعاوض أوليال دقاميديو آنجرين إلو سميستي إن لغو بوبو دورشاد دالكا إسلاماركاسينا آن كتير سنين دقان كينا بيشا أيو قرال أوسو ساري كو يري نبادون علي حسن علي جيستو نبادون كايا انتاسي كو داري إن بيشا أي سناقون سندونين دورشادي كدعدي دوسو مرهب إلغو دورتي ياسين عبدالله محمد ياسين فري أو أح دقار قبل لغو تومايو ديل كيكران تهليل الله نحريستي وحي بيشا مروين عدي نيسا إن أي سناقون سندونين دورشا كو شاكي بوبكا إهيدا كورسيغا هوب لحدان يتدوا إلواتان يشانتي بشي كوي توانات لبكون يكوي لباتانكا أيو مركا لقرال كيسا كو شاكي نبادونكا وغو دنبين تيوحو غو باقي رئيس الوزارة صوماليا إنو قاطو دور كيسا هو قامينيت إيه دورشا دا إسلام مركاسينا أو وحكا قبتو بوبكا سيرا وين أسعودا أرنتاني أيا كسو آديسا حل الشالي قدiga حالنتا أو كدواقي قوان كيسا كمدن بيستاهي إيادا أو كرسيغا لو حكميي ياسين عبدالله فري أو هاتان أه أغاسي ماكو ميلغاركا يهيادا نبسو قدا إيا سردونكا قرنكا سيكا صباها أهاتي حالة بيشاسي أيا إمنكا وحا أي ديار ويهين إن أي قبي أهان بقا دعان دورا شباسي إيا سيدو كلا مامولكا قلمدوك دينا عاكل رئيس الوزارة روبلة أو شيغي إن قلها وضتاشيغا قرن أي كشري دونان ده فرلان لأنت دورا شبا قرنكا رئيس الوزارة محمد حسين روبلة أيا شيغي إن حكومة ديسو أي لصعوتو ده فرلان لأنت doorashada isla markaasina dhawaan ay qaban doonaan shir weyn looga hadlayo boobka doorashada dalka waxa uu sheegay in xukuumadiisa ay qorsheysay maalmaha soo socda shir looga hadlayo muranka doorashada isla markaasina ay yeelan doonaan golaha wadashiga qaran waxa uu sheegay in uu cadaadis badan xafiiska ka haysto maamul goboleedada xafiiska farmaajo iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxa uu tilmaamay Roble in xukuumadiisa ay ka go'an tahay in la xaliyo cabashada ka timid doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo kuraas badan oo ka mid ah la boobay dadka waxay isweydiinayaan rayisul wasaaruhu muxuu la aamusan yahay waayadan wadamada uu tagay miyaa dhabarka ka soo taabtay wax kale lama aamusin dhirigii saddexaad dhinaca u dhexeeyey ayaa ahay haddii ay tahay maamul goboleedka musharaxiinta iyo madaxweynaha ayuu yiri rayisul wasaare maxamed xuseen Roble isla markaasina qosol sii raaciyey si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba lama aamini karo howlaha uu wado ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble waxa uuna u xaglinayaa doorashooyinka farmaajo dhinaca kale xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gaaray kismaayo xubno ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi abuukaati mawliid mataan salaada ayaa gaaray magaalada kismaayo waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka jubbaland mudane cabdiqaadir maxamuud dhaqan iyo xubno ka tirsan guddiga siid ee jubbaland maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada kismaayo ay si rasmi ah ugu bilaabato doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si kastaba ha ahaatee doorashooyinka dalka ayaa iminka boob xoogan wili laga dareemayaa isla markaasina kuraastii horey loo boobay ayay guddiga xalinta khilaafaadka gabi ahaanba xalaaleeyeen mana la aamini karo hadda ka bacdi xildhibaanada soo baxaya fadlan haddii aad ka mid tahay taageerayaasha ku xiran warbaahinta calan sida media aragtidaada xur ayaa u tahay qodobadan soo socda iminka ka dhiibo midowga musharaxiinta mucaaradka oo la caddeeyey in ay laba u kala jabeen isla markaasina waxaa dhabarka ka toogtay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre maxayna ila tahay arrintooda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday farmaajo iyo dilaaga qosla fahad yaasin ayaa ciidamadii eritreya qaarkii ka haray ayay dalka dib ugu soo celinayaan 200 oo ugu horreysa dib ayaa loo soo celiyey halka kuwii kalena ay dhawaan keenayaan waxa ayna doonayaan in ay ku caburiyaan shacabka magaalada muqdisho iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee u badan beelweynta hawiye maxayna ila tahay kuraastii horey loo boobay sida kursiga hob 67 dhagarqaba yaasin fari oo horey ugu guuleystay ayaa guddiga xalinta khilaafaadka gebi ahaanba xalaaleeyeen isla markaasina beesha wacaysle gebi ahaanba way ay qaadaceen maxaa laga filan karaa doorashooyinka boobka ahi
رئيس الوزراء محمد حسين روبلة أيا أمد الصومالي القصليا إسلام مركز سنة دورة شرق أبوبيا نقر قبي فهد ياسين فرماجو إيا تيم كيسا فضلا نلجوك أو أفر دقيقة كسو كوب رأيقا أديقو كوب اللابيا على سيد ميديا مقا عاقا إيا حالك أجوك تيد لغيشتو أغو هدادا حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتر دلك.